marka la kulan wacan oo wanaagsan qiyaartan daawanaysa ay ku soo dhawaada warkii oo intaasii ka faafasan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay soo saareen war saxaafadeed ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka gaar ahaan arrimaha ku gadaaman dib u eegista dastuurka ku meel gaarka ah ee dalka iyo sidoo kale dooda ka jirta xilligan arrimaha dastuurka qoraal ka soo baxay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheikh Shariif Sheikh Ahmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa waxa ay kaga hadleen natiijo ay sheegeen in la sii og yahay ee ay qorsheynayso madaxtooyada Soomaaliya iyo gudoonka baarlamaanka si ay hadalku u dhigeen ee ku aadan arrimaha ku saabsan fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay u ballansan yihiin berri oo Sabti ah taariikhdan ay ku beegan tahay 3 bisha Maarso ee sanadka 2024 qoraal ka soo baxay madaxdan ayay waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu san daneen in sidee hadalka u dhigeen wada jirka iyo midnimada umada Soomaaliyeed oo uu ka shaqeynayo oo kaliya dana u gaara sida ay tilmaameen qoraalka ay soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa waxa ay ku yiraahdeen qorshaha tan socda ee madaxweynuhu uu ku doonayo inuu kula wareego awoodaha baarlamaanka iyo gudoonka labada aqal la xisaabtan la'aanta xukuumadda doorka hoggaamineed ee ra'iisul wasaaraha iyo hannaanka doorashooyinka gaar ahaan mas'uuliyadda heer xukuumadeed iyo heer dowlad goboleed ee soo xulista guddiga doorashooyinka waa mid caddeyn u ah nooca dastuurka iyo doorashooyinka ee uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka oo sii socda ayay ku yiraahdeen waxaa nasiib darro ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhagaha ka furaysa talooyinka iyo dadaalladii lagu saxayay hannaanka loo marayo dib u eegista dastuurka iyo in heshiis siyaasadeed laga gaaro qodobada masiiriga ah si dalku uu u yeesho dastuur heshiis lagu wada yahay gudoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa ay qaadeen jid halis ku ah sharciyadda iyo jiritaanka dowladnimada dalkeena sidaas awgeed waxaan ku baaqaynaa in ay ka waantoobaan kuna soo celiyaan golaha shaqada ay wakiilka uga yihiin shacabka Soomaaliyeed ee ah ilaalinta sharciga iyo midnimada dalka ayay ku yiraahdeen qoraalka wadajirka ah ee ay ka soo saareen xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha dastuurka madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Ahmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyagoo sii hadlaya ayay qoraalkooda waxay ku yiraahdeen dastuurkan la rabo in lagu meelmariyo hannaanka aan sharciga ahayn ee sharci darrada ah oo aanan haysanin aqlabiyad bulsho iyo heshiis umadeed marnaba uma noqon doono dastuur leh sharciyad iyo dhaqangal maadaama uusan ka tarjumaynin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo qodobadii tirdhaxaadka u ahaa dib u heshiisiinta siyaasadeed ee umadda Soomaaliyeed sida awood qaybsiga ah wax ku wada haysatay go'aan kasta oo baal marsan xeerosaadka baarlamaanka heshiiska siyaasadeed ee madasha qaranka oo markii horeba ay ka maqnayd Puntland iyo habraac si fooda ah loogu codeeyay oo aan heshiis lagu wada ahayn ee gudoonka baarlamaanku ay ku doonayaan in ay ku meelmariyaan hindisaha halka dhinaca ee dastuurka waxa uu noqon doonaa mid aan sharciyeysan haddaba madaxtooyadu haddii ay ku dhaga adeegto qorshaha halista ku ah qarannimada Soomaaliya waxaa muhiim ah in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo ay ka soo qaybgalayaan mas-uuliyiinta iyo danayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya kaas oo lagu ilaalinayo dowladnimada iyo midnimada dalkeena iyo dadkeena ayay ku soo gabagabeeyeen qoraalkan ay xaaladda dalka ka soo saareen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka laabtay go'aan horaan uu soo saaray oo ku aadnaa in xilliga habeenkii ah aysan shaqayn karin gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaada ee ka shaqeeya dekedda weyn ee magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaare xubno ka tirsan ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiin kale oo maanta booqday dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayuu gudoomiye Madaare kulankaas kadib waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu ka laabtay go'aankaasi loona baahan yahay in adeegyo muhiim ah oo aan lala sugi karin xilliyada qaar ay dekedda ka qaadaan gaadiidka sidaas awgeedna la fasaxayo gaadiidka wada adeegyadaasi waxaan isugu nimid maanta oo jimco ah dekedda magaalada Muqdisho annagoo rabna inaan bal wax iska warsano arrimihii dhacdooyinkii isdaba jooga ahaa tii oo shilkii xala dhacay iyo kii habeen hore dhacay runtii oo xanuunka badnaa iyo go'aanno hadda ka hor la gaaray oo lagu gaaray maaragtay xafiisyada gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ee dekeddaba go'aannadaas oo dhigayay in la xakameeyo gaadiidka xamuulka sido
وبحاي مالنتي أيان بل دبنا دبو ريسكو سميني نيمانتا أو جمعة أنغو كدولي إنه شركي جرائد هبين نود غاباني يدعدا دي هبين نود دعدا هانوكا بدنات رنتي وحان استوساليني بحيتان كي بحايان قاديد كا ووين سيدي لو حكمي إنو يهي لكن قاركوت أي سنها ككرينين مركب كالغسو دجيو بدي عاوبا هان تلاجو إني جرتو ودك دك لوغا غارسيو ميشي كالو تلاجو دي كيلي لهايين إيو حيليغا رمضان كا وعيدو إي سودو دهي ولس بدن وكجرو بدي عادي سو دكتي دكديو جامعة أيا سببتي إن ماركتي حيلي دا قاركود لفصوحو قاديدك تاس أيا سببتي أنغو مركب كدولينو ولس كاس جرو يا ظروفات جرى أوجود أيام وحنس لقى هذا الناي إلا ما أنت عيد لقى جار أيو إن جديد كبحتان كيسة لحكم أيو أو ما ركت عن أود لقى قادين هدنا أن لو دعلينن تاسنا وحاك كل شغله أو كل شغله دانو ما ملك الدكدة هي أداه أمنية أي كل شغله أي جا أنا ما ركت قاب كو بحاء أيو ساعدة أو سعنا أيو أي جا سيا كل شغله دانو سيد أسلم إذا وحن مجاونه جودي فرسمو gudigaas oo ka soo talabixin doono wadooyinka loo astay karo inay maraan gaadiidkaas waaweyn iyo goobaha lagu hakinaayo oo baarkinay loo helo iyo xilliyada ay baxayaan oo ku munaasabka ah gudigaas farsamada ayaan ayagana xil saarnay ayaa ka soo shaqay doono hadii ila yiraado waana isu imaaneyna bacda ramadaan ama ciida kadib ayaan mar labaad isu imaaneyna asan ku balanay dhamaan ay adii ku shaqada lahaa waxaan rabnaa inay dadkeenuna ay badbaadaan ayaan rabnaa waxaan rabnaa dakaduna in jaamkii oo maareeyto oo ka yaraado shaqaduna inay socoto lana kala badbaado san isu waafajilayna gudi farsamaan u sameeyney insha Allah go'aanadii hore loo gaaray anagoo ka tixraaci doono ayaan dib u eegis ku sameey doona insha Allah waana laga marmaan mushkiladana darawaliinta oo darawaliinta ayaa qayb weyn ka qaadanayo iyo gaadiidka lafirkiisa tayadiisu liidato laakiin dib ayaa lagu laabanayaa waxa soo idil marka waash waa mahadsantiin mar labaad mar saddexaad markana ku soo dhawaada warbixin gaar ah oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya ee saameynta isbeddelka cimilada iyo guud ahaan caalamka sida uu ku waramay Cabdul Aziz Okay. Isbeddelka cimilada waa arrin heer caalami ah oo ka sii dareysa sanad kasta dhibaatooyinka cawaaqib xumada leh ee ka dhalan kara waa mid laga dareemayo guud ahaan caalamka oo dhan oo ay ka mid yihiin dalalka sida Soomaaliya oo kale dunida horumartay ee qaca kaarboonka ee hawada lagu sii daayo ayaa qayb weyn ka qaadanaya dhibaatooyinka isbeddelka cimilada. Soomaaliya ayaa la kulmaysa caqabado iyada gaar u ah sida xaalufinta dhirta iyo gubista dhul ballaaran oo ku habboona beerasho. Iyada oo dhibaatooyinkaasi ay jiraan, waxa aan safar dhulka aan ku tagnay deegaano abaaruhu ay saameeyeen innaga oo ka duuleyna xaaladda saameynta leh ee isbeddelka cimilada. Waxaana ku biirnay horeyna u sii raacnay koox ka socotay hay'adaha samafalka si aan indhaheenna ugu soo aragno kuna kuurgalno saameynta isbeddelka cimilada ku yeelatay dadka iyo deegaanka qaybo ka mid ah dhulka Soomaalida. Dhibaatooyinka ugu daran ee aan la kulanay waxaa ka mid ah nafaqo darro baahsan oo ka dhalatay abaaraha dabada dheeraaday, fatahaadaha webiyada, iyo daadadka dhowaan ka dhacay qaybo ka mid ah gobollada dalka. Sahanada saadaasha hawada ee dalka ayaa muujinaya roobabka oo badanaa da'a Soomaaliya bisha Abriil mararka qaarkoodna laga yaabo inay ka soo hormaraan xilligay ku dii jireen, taasi oo uga sii dari karta xaaladda khatarta leh ee fatahaadaha. Haddaba waxaan warbixintan ku soo bandhigaynaa saameynta dhabta ah ee isbeddelka cimilada Soomaaliya, waxaana ugu kuurgalaynaa xaaladda jirta iyo dhibaatooyinka abaaraha iyo fatahaadaha ay u geysteen dadka iyo deegaanka. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed oo ay nolosha ku qasabtay inay ka hayaamaan guryahooda joojiyaana tacbashada beeraha ayaa gabaad ka dhigtay xeryo ka waaban magaalooyin ay ka mid yihiin Baydhabo, Muqdisho iyo degmooyin ka mid ah gobollada dalka. Helitaanka cunto iyo biyo nadiif ah oo ay cabaan baahiyaha aasaasiga ah nolosha dadka ayaa noqotay mid ku adag dadka ku nool xeryaha barakacyaasha. بازار کی بهی لیهی دیدی بازار مکروه بیروگی آنی کروه بالشیلی دی سر نگاه دیم ول نوست تل راوا گالی ولی نه کروه ول کد یه داغه هلی کتوسی باقاشو آنکو تگنه حرکت آلا مگر داد بایدو
وحان كلا كلا ناي دادالو اي ودان هاي ادى اكشن اغينيستي هنجر ايا عافيماد بلاس ايغا او تاغيرك هليا سفارد دا انجريزكا اي فدقيدو يهي مغالاد مقدشو بشار محمد علي او كاميدا شاقالاها عافيمادكا اي نفق غارسينتا دادكا سو باركعي دادكا يوغو دنبيي اي لباكن سدحي لباتن وحا او نالو وداغيا باهياه جرا اي سيدا ايو عاويان دادكا هالكان كنول dadkan macnaha arta lix sayd sadahayna lixta sayd mu sadahayna dadkan isku jiraana macnaha dad oo idan dhuruf ay san ka jiraan oo aan baahan macnaha gargaarku aan baahan ee oo alinaha idan wax yeleey oo haanas oo macnaha arta adag booshishka lahayn badana hata macnaha arta bii ku qaadeen ee arta ada ee meelahi oo iyo arta dhawaasran caafimaad ku helaan ku qaxeen oo macnaha sayd kale seeden dadkaas aan sadahayna dad badan isku dhax jiraan oo macnaha nafaqo darradi hayta idan oo caafimaadka aan baahan oo idan tabaleysan oday kamid ah tacbatada beerileyda kuna waayay tacabkiisa isbeddelka cimilada ayaa isna waxa laga xumaado ku tilmaamay cayayaan beerahooda ku dhuftay ka oo beerihi ka dhigay dhul bannaan oo gawaan ah sanadka si hadda aaran dhiin firdaay abaaran nagati biin mal roobna kubadi roobna badanay roobkii dhulka biyi gooy markii dan walaal ila abuurina markii meedi misgeeg la ku fadaay may nagatay heen abaar noosato walili cayayaan ah ya gali ayaankii hadda balkii lankii neefneefka gabo unhiray hadda xiid jira ya beer isku aamahay ma umadan war ilaahay abuure hadda miidi anjiro misgi ahoo kuwii ja beer guubi anti waqtigii xilliga yalla rugay waana lan hadda geek war hagoosada halka hal ee rajada ah oo ay ku talinayaan bulshooyinka nala hadlay ayaa ah isticmaalka habka tamarta qoraxda ee waraabka kala duwanaashaha ilaha biyaha iyo siinta beerileyda agab iyo aqoon ay u baahan yihiin si kor loogu qaado awooddooda wax soo saarka ayaa loo arkaa talooyinka muhiimka ee lagu dhisi karo adkaysiga iyo xaqiijinta sugnaanta cuntada haddaba dowladda Soomaaliya maxay kala socotaa isbeddelka cimilada ee beerileyda saameynta ku yeeshay maxayse tahay xaalufinta deegaanka iyo dhibaatooyinka nabaad guurka oo ay dowladda ogtahay arrimahaasi waxaan wax ka weydiinay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada أحمد يوسف أحمد عارف أنت درتا حلو تري يا هرمها دبك أبو بدن قها يا أدون كورن ااا ودي بات درن وجيست ديجان كا سلام ركاس نقيب وين كا ااا كقا يعني قيب وين كقا درتا راد ريب كا قرآن يا إلا ده هاي سامين تسمى ده الكلام اللي ده درتشريستا مركان كادلنا ودن كنا سوماليا waxaa sababa arrimo kala duwan oo ugu horeyso maxaan ku dhahaa dhuxusha iyo xaabada oo dad badan ay ku tiirsan yihiin taasoo ay energy u tahay ama tamar u tahay ay wax ku karsadaan in badan waxaa la yidhaahdaa arrintaas ayaa dhibaatooyinka ugu weyn xaalufka keena ka mid ah soomaaliya boqolkiiba 85 dadka soomaaliyeed waxay ka helaan tamarta ay ku karsadaan waxyaabaha ay u baahan yihiin maxay tahay xalka ama qorshaha awoodda dowladda ee isbeddelka cimilada iyo saameynta dadka iyo deegaanka ay ku yeelatay waa kan mar kale agaasime axmed dhuxusha gudaha oo dadku isticmaalayaan number one horta in la wacyigeliyo ولا يراد نحشان وجيدي أن كتير سنين أم حرسنين أم حولين وعندنا كده غير أم قروح نوعها أم روب كونو سو جيدي إن الله شرين ما عرفت إيش أي هرت حلك كواد حلك لبعض تذكر نحشة تمرتك رادنا يو كتير سنة عندوين كي حوال الحرير دين لاصم مريو نلال كله تحسن واري كوشة قرشاش إن بي سي يرناب يسبدل كعمل وحصلن baa waxay geysanayaan in maxaa in maal geliyo qorshayaal kale oo ay dadku ka maarmi karaan dhirta for example waxaa ka mid ah geedkii inta aad jari lahayd malab maxaa ku dhahaa ii sheeg inaad ku beeran karto ama aad si kale u manaafacadsan karto iyo waxyaaba kale oo tiro badan oo la xiriira iyo sidoo kale in maaragtay sharci uu shaqeeyo oo hay-adaha dawladda ay fuliyaan sharciga dawladdu ay saxiixday madaxweynuhu saxiixay Cabdi Axiis OK TV Universal magaalada Muqdisho
faafayna dheerada ayaa ka soo baxay qasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Wararka naga soo gaaraya degmada Diinsoor ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku soo warramaya in halkaas uu ka dhacay dagaal sababay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu dhixiyay maleeshiyaad halkaas wada dega. Goob joogayaal ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dagaalkan oo bilaawday xilli hore uu u dhixiyay maleeshiyaad beeleedkan kuwaas oo markaasii la sheegay in ay fashilmeen waan lagu doonayay in xal rasmi ah looga gaaro dagaalkan oo ka dhacay magaalada Diinsoor ee gobolka Bay. Xubnaha kala duwan ee maamulka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee dagaalamaya ayaa waxaa markaasii la sheegay in kulan degdeg ah ay isugu yimaadeen isla markaana ay ku doonayaan in xal rasmi ah ay ka gaaraan dagaalkaas weli aan lagu guuleysan. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka midowga Afrika ee howlgalka ADMIS ee Soomaaliya ay kala dhex galeen maleeshiyaadkan weli meelaha qaar laga maqlayo rasaas ay isweydaarsanayaan maleeshiyaadka halkaas ku dagaalamaya. Ilaa hadda si rasmi ah loogu uma ogaa waxa rasmiga ah ee ka dambeeya dagaalkan ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay, waxaa Soomaalmihii lasoo dhaafay degmadaas iyo deegaan hoostaga ka taagnayd xiisadan u dhexaysa maleeshiyaad beeleedka wada dega degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in hadda wixii ka dambeeya aysan sir noqon karin xogta hay'adaha kala duwan ee ka shaqeeya gudaha Soomaaliya. Wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku soo bandhigtay warbixinta sanadlaha ah ee heerka adkeysiga bulshada. Warbixintan oo si gaar ah ay u soo bandhigtay waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta ayaa ujeedka looga gol leeyahay waxa ay tahay qiimeynta mashaariicda hay'aduhu fuliyaan, la jaanqaadka qorshaha qaranka ee mashaariicdan, iyo waxyaabihii laga bartay, sidoo kalena laga sameeyo isla xisaabtan ku aadan qaabka deeqaha iyo mashaariicda ay u gaaraan dadkii loogu talagalay. Xog aruurinta warbixintan lasoo bandhigay ayaa waxay ka socotaa 21 degmo oo dalka ka mid ah, waxaana markaasi si tijaabo ah looga sameeyey degmooyinka Doolow, Beledweyne iyo Baydhabo oo ka kala tirsan deegaanada maamul goboleedyada Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Jibriil Jaamac Rafle oo ah madaxa cilmi baarista iyo horumarinta ee waaxda kormeerka iyo qiimeynta wasaaradda qorsheynta ayaa sharaxaad ka bixiyey nuxurka warbixintan lasoo bandhigay. Ujeedooyinka laga leeyahay meshermentiga ugu weyn waxaa waaye in la qiimeeyo mashaariicda iyo programyada Sunweb ay fulinaysay inay yihiin kuwa la xiriira contactiska oo wax laga fulinayo iyo inay yihiin kuwa waafaqsan qorshaha iyo mudnaanaha qaranka uu leeyahay in la ogaado. Labo, waxaa kaloo la fiirinayay xad ilaa intee le'eg baa laga gaaray ujeedooyinkii loo hirgeliyey mataqaanaa waxaan la yiraahdo resilience programiska oo Sunweb ujeedooyinkii loo hirgeliyey ma la gaaray, iyo midoo kale ah in la soo saaro qodobka saddexaad oo ugu dambeeyo ah in la ogaado mataqaan lesson learnings-ki maxaa laga bartay markii wax la fuliyay, maxaa laga bartay oo mataqaanaa si looga dhiso future implementation iska dhici doona si oo looga dhiso. Wuxuu leeyahay marka saddexaas ujeedo ayuu leeyahay. Scope-ka laga fuliyay mataqaanaa access-kaani waxaa laga fuliyay saddex dowlad goboleed laga fuliyay oo si sambal ah loo qaatay, dowlad goboleedka Jubbaland oo laga tagay Doolow, iyo dowlad goboleedka mataqaanaa Hirshabeelle oo laga tagay Beledweyne, iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo laga tagay Baydhabo laga tagay. Xubno ka socday hay'adaha caalamiga ah, maamul goboleedyada, wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ayaa iyaguna madasha ka hadlay. Yacni budgetka loogu talagalay oo donorsku ay ku bixiyeen iyo waxa galay ma isu dhigmaan, ma isla egyihiin. Marka waxaan rajaynayaa agaasinka MNE-ga wasaaradda qorsheynta in hadda kadib arrinkaas ay maskaxda ku hayso oo aan aragno mashruucan intaas loogu talagalay oo kharash ah, intana waa lasoo observe gareeyo, waa lasoo arkay oo waa la qabtay. Waxaa la ansixiyey siyaasadda qaran ee kormeerka iyo qiimeynta oo ra-iisul wasaaruhu sharaxay isugeyso. Waxaan aad iyo aad maaragtay mar kale u bogaadinayaa shaqadaas quruxda badan ee la qabtay oo ahayd runtii shaqo loo baahnaa. Hay-adaha dowladda iyo institutionada inta badan qaybaha ugu badan ee fadhiidka waxaa waaye dhinaca kormeerka iyo qiimeynta. Waa wixii la qabtay oo lasoo qabtay report laga soo diyaariyo meelaha caqabadaha ka jira iyo duleeladana la ogaado. Waxyaabaha aad iyo aad ugu amaanayo Gaasi Maxamuud waxay tahay inuu isku howlo in la sameeyo MNE oo projectyadii ka socday waddanka guud ahaan in loo sameeyo. Waxaan umaynayaa dadkan kii afaraad inuu soo baxay ayaa umaynaya inuu yahay oo dhammaantood aan goobjoog wada ahayn miradhalkoodii. Marka la xisaabtamo oo isla xisaabtan ay timaado ay wixiina qurux badnaanaya ay hagdanaysaa.
samrad waxyaalaha ay sida aadka ah culayska u saaraysa waxaa ka mid ah in isbeddelka cimilada dadka laga gargaaro oo la qabsigo u noqdo arrinta ay jadada ugu weyn ee culayska la saaraya ay tahay in dadku ay la qabsadaan la noolaadaan mushkiladahan masiibooyinka ah ee soo noqnoqonaya. Annaga waxaan qayb ka ahayn dadkii la diyaariyey siyaasaddii MNE-ga, sidoo kale waxaan goobjoog u ahayn NDP 9 daraad lasoo bandhigayay wixii ka fulay oo hay-adihii dhammaantooda waxqabadkii ugu soo bandhigayay. Sidoo kale in mashruucan maantana lasoo bandhigo waxqabadkiisa iyo aaday muhiimad gaara annaga noogu leedahay dowlad ahaan. Maxamuud Siciid Nuur, agaasimaha waaxda kormeerka iyo qiimeynta ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aysan dowladda sir ka ahaan doonin xogaha hay-adaha dalka jooga. Inta badan hay-aduhu xogta ay gacanta ku hayaan waxay aaminsan yihiin inay waxa weeye sir ka tahay dowladda. waxaa laga yaabaa inaan lagula soo wadaagin maxaa la yiraahdaa kharashaadkii costkii ku baxayay intaba. Taas marka maanta wixii ka dambeeya ma jiri doonta. Haddii aan la idmo xog hay-adi gacanta ku hayso oo dowladda sir ka noqon doontaa ma jirto. Waxaa jirta siyaasad dhammaystiran cad dheexaysa doorka dowladda iyo doorka hay-adaha intuba ay leeyihiin. Cid kasta oo waxa weeye u hoggaansan weyda, cid kasta oo ka dhaga adagta waxa weeye qawaaniinta iyo waxa weeyaan amarada ay dowladdu soo saaraysaba wixii tallaabo ah oo laga qaadayo siyaasadda ay ku qoranto waa in iyaga shaqada laga joojiyo. Waa in maxaa la yiraahdaa fanka donoriska maxaa la yiraahdaa communication laga sameeyo laga joojiyo, in ay lacaga dheeraada ama lacagaha ay hadda intay haystaan maalinta kale ay maxaa la yiraahdaa helaan. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynayaa dowladdu dan kale kamalaha in waxa ay qabanayaan lala socdo dowladda iyadaa dadkeeda mas-uulka, baahiyaheeda iyadaa garanaysa. Cid kasta marka oo waxa weeye shaqooyinka noocaasa qabata waxaan rabnaa inaan qorno in dowladda si dhow laamaheeda kala duwan maxaa la yiraahdaa loola shaqeeyo. Annaguna ka dowlad ahaan diyaar baan u nahay inaan fududeyno wixii runtii nagaga aadanaa, laakiin sidii shalay loo shaqeynayay inaan maanta loo shaqeynayn ku xisaabtama. Soomareeb si gaar ah nagu mahadcelinaynaa. Markana wararka dibadda, haddii aynu eegno dowladda Mareykanka, gaar ahaan aqalka cad ee Mareykanka ayaa sheegay in uu is-horisaa ku sameeyey qorshe halis ku ahaa weerar Israa'iil ay ku qaado magaalada Rafax oo ay ku barakaceen dadkii Falastiiniyiinta ee ka barakacay marinka Gaza. Aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in uu hakiyey qorshaha duulaanka Israa'iil ee la damacsaneyd magaalada Rafax ee Falastiin kadib markii Washington ay ku adkaatay in ay dhinac iska dhigto qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay. Saraakiil ka socota Yuhuudda oo kulan wada tashi ah loogu yeeray aqalka cad ee Mareykanka ayaa waxaa dhagaha loogu dhadhiciyey in aysan markaasi Washington suuragal ka ahayn dhinaceeda damaca Israa'iil ee ku aadan in xiriir iyo duulaan uu ku qaado magaalada Rafax oo dad badan oo Falastiiniina ay u barakaceen. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu isagu uu xukuumadda Washington uu ka codsaday in ay ku gacan siiso duulaankaasi. Mareykanka ayaa dhaqaalihiisa iyo hubkiisa ugu badan waxa uu u gacan geliyey Israa'iil kuna fashilmeen hadafkoodii ahaa in ay soo furtaan maxaabiis fara badan oo Xamaas ugu jira gacanta tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii sanadkii 2023, markaas oo dagaal cusub uu ka bilowday marinka Gaza. Warbaahinta qaar oo warbixino kala duwan ka qortay arrintan ayaa sheegtay in marka la eego go'aankan uu noqon karo mid jawaab u ah diidmada Israa'iil ee ku aadan arrintan, iyadoona sidoo kale xukuumadda Tel Aviv ay ku fashilantay damiciyada ku aadan arrintaasi. Mareykanka iyo Israa'iil ayaa madaxa isla galay kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay dood xoogan uga dhexeysay arrintan oo ku aadan in qalaqaato go'aan ah in Washington aysan hor istaagin xabad joojinta markaasi ku aadan in golaha ammaanka ee qaramada midoobay uu ku dhawaaqo toddobaadkan si markaasi meesha looga saaro dhibaatooyinka kala duwan ee ka dhacaya marinka Gaza ee ciidanka Yuhuuddu ay geysanayaan. Gudaha qeyrtana daawanaysa warkii idin kaga imaanayay telefishinka Universal Studio ee magaalada Muqdisho xilligan. Waa naga intaa warkankiisa xigeen intaan ku kulmi doono dhammaanteen. Nabadgelyo.